kulanti wacan oo wanaagsan ikhtiyaarta hawada nagala socotay meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay qarxii sooba ka dhacay dadkii ka dambeeyey in ay gacanta ay ku soo dhigi doonto nin xildhibaanana oo wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya ka tirsan in ragga ka dambeeya qaraxaas in gacanta lagu soo dhigi doono uuna og yahay, una sheegay inay yihiin rag saraakiil oo lacaga qaato guryo ka dhista. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in suuqyada waaweyn ee Bakaaraha iyo Suuq Bacaad inay xidhi doonaan gebi ahaantoodba ee ururka Al-Shabaab badana ay canshuuraha ay ka qaataan, shacabkuna in ay bannaanbax ay istaagi doonaan. Sidoo kale masaajidka Sheekh Cali Guduud oo maalmahanba dagaal xoogan uu ka socdo ururka Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen ayay dowladdu si rasmi ah ula wareegtay, ciidamaduna maanta halkaas ayay sawirro ka soo galayaan shabaabka dhufaysidiisa. Waxa barnaamijka isha ku haya oo inoo faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi Cabdi soo dhowow, dowladda Soomaaliya maxay ka tiri qarxi soobe? Horta maado waa maadsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhahday qaraxii ka dhacay Soobe waa mid musiibo ah, waa mid ummad Soomaaliyeed ku dhamaatay. Hadda ka horna Soobe qarax ayaa ka dhacay, waa ogeyn wixii ka dhacay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aamisay in dadkii ka dambeeyay qaraxaasi si walba ay u ahaadaanba, ama ganacsato ahaadaan, ama saraakiil dowladda ku jirta ahaadaan, ama dad kale oo shacab wax fudaya ahaadaan, dhammaantood inay gacanta ku soo dhigi doonto. Maanta wararkeena waxaan ku sheegnay in dad ganacsata ay ku lug leeyihiin ay dowladda qadarna soo adeegsatay. Haddana wararkii weli wuu dhex mareysanaya oo waxaa la leeyahay dadkii gacanta ku soo dhigi doona dadka ka dambeeyey qaraxyada ay sheegay magaalada Muqdisho. Marka dadkii fududeeyey welina waa la isdaba taagan yahay, kiisas badanaa socdo. Qaabkii ay baabuurta ku soo galeen magaalada, haddii baabuurta magaalada laga dhex diyaariyey, kiisas waaweyna la baaraya oo aada loo baaraya. Marka waa qasab in dad ay soo galayso farto inay dad ku qalloocan doonto shaki la'aan, waa ama ganacsato ahaato, ama shacab ahaato, ama dad kaleeto iyagana u fududeeyey siyaabo kale ugu fudud ahaato, laakiin shaki la'aan waa. Marka Maxamed Ibraahim Macalimu, ninka la yiraahdo oo ah nin maxaa ladhahaa Ibraahim Macalimu, waa nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa nin hore wariye uu ahaan jiray. Wuxuu dhahay qaraxyada magaalada Muqdisho waxaa fududeeya nimanka la yiraahdo saraakiisha ciidamada ugu sarsareysa, sababto wuxuu dhahay dhaqaale ayay ku qaataan markay qarax soo gudbiyaanna daarada waaweyn ayay ka dhisteen magaalada oo dad waaweyn oo hanteelyaal ah waaye, waxayna ku faa'iideen u dhahay dhiigga shacabka. Wuxuu dhahay qaraxa markii uu gaariga oo wado si fudud ayuu kusoo mara jegbontiyada, markii laakiin dowladdu waxaa dhahay shacab ay baarayso, shacabku rafaad dhididka baaritaanka jidka afgooye kan excontrol afgooye kan oo maxaa ladhaha balcad kan kale meel walba laga soo galaya kan denile baaritaanka lagu sameynayo aada ayuu u badan yahay. Marka shacabkii oo rafaaday oo safaf la geliyey oo la baaray oo baabuurta la rafaadiyey, kan qaraxa wadana wuxuu dhahay 5 control 6 control oo soo mara isagoo qaab laaluush ah kusoo marayo oo marka dambena gudaha magaalada Muqdisho soo galaya. Marka xaaladdu way adag tahay, fara badan ayaa isku godan, dhanka dowladdana farta ku godan oo hadda saraakiishaasna waa dabagal lagu sameeyey. Haddana waxaa kaloo iyagana dabagal lagu sameyn doonaa ganacsatada oo iyaguna la shaqeeya ururka Al-Shabaab mar walba qaraxyada dhaqaale ku bixiyo, oo qaarkood la sheegay in baabuur intay gadanay lacag ka bixiyeen asoo cusub gaarigii macaltaargada u sameeyeen gaarigii qarax lagu sameynayo. Marka waxaasoo dhan dabagal ayaa ku socda, xaalkuna sida hore ma aha. Dowladda Xashim Maxamuud hadda way soo jeesan doontaa marba marka dambeysan wax badan ay soo taraayo. Ninkali ramahdo Cabdiow, dadkan shabaabka la shaqeynhaya hadday dowladda yihiin iyo hadday ganacsato ay yihiin dhammaantood far baa lagu fiiqaa. Waxunbaana dadku shacabka ay farta ku fiiqaan, dad baana la tuhinsaya. Dowladduna si rasmi ah dadkaas oguma dhaqaaqdo oo ma dhahdo waa hebel iyo hebel, mana soo qabato. Waxaa lagu leeyahay qof hebel oo ama xildhibaane ama wasiiri ama askari ama ganacsiya yaa arrintaa iyo saa sameeyo ka dambeeya, dowladdiina kuma tallaabo qaado. Marka sababta dowladdu ay dadka dembiga ay ku tuhunto ama ay sheegayso ay u soo qaban laadahay, baaritaan u marin laadahay, oo u tallaabo qaadi laadahay, qofka magiciisu la sheegahay aana lagu tallaabo qaadayn, qaraxiina uu u soconayo dowladdu iyo shabaabkuna ay iskula shaqeynayaan, arrintaa maxay tahay? Horta maahdo waa maadsan tahay meesha la yiraahdo, horta dadka lasoo xiro way badan yihiin, dad badan oo annaga aan ogeyna jir. Qarxi soobe ee hore ee dowladdii maxaa cabdilaahi farmaajo xasan cali qeyre waxaa lasoo xiray niman hantiilayaal ah, lasoo xiray ilaa 11 qofooda lasoo xiray, 6 qofood oo kamida maxkamadda wax xukuntay oo waxaa lagu xukumay qaarkood dil toogasho ah. Marka ragga shabaabka la tooganayo ma aha dad meelaha cidla lagu soo qabto, maaha rag ganacsato caanaha ku jira, rag hadda la tooganayo shabaabka oo waagaas xataa qaar la xukumaa ku jiro. Ma fahanta dowladda maxaa cabdilaahi farmaajo maysan tooganin, laakiin 6 kamida dil toogasha lagu xukumay, 5 kamidana waxaa lagu waayey maxaa la yiraahdaa dembi lagu waayey. Marka waa lasoo xiraa waana la baaraa, kiiskanas mar walba iska soo daba dhaca,
dad kan la shaqeeyay niman kan mar mar ka dambeys wala soo qabtaa hadda maanta gaalkacyo kuwa laga qabtay oo qaraxyo gudbinayno baqaar inta qarax geeyayna ka sii qaadeyno haddana kuwa kale u yimaadeyno ka sii gudbiyeyno oo la isku dhidhiibay ayagana maxkamadda maanta la soo taagay marka waa la soo qabtaa waana la dabagalaa kiiskuna waa badan yahay laakiin kuwa kale oo shacabka soomaaliyeed ama dadka kale oo ayagana in ka mid a dowladda ama ka mid a ganacsatada ayaa weli haddana kusii jiro hal iyo labana ma ah boqol qofooda ka hor imaado labaatan ama soddon ka mid a shabaab ay la shaqeeyaan marka waxaa adigu ogaan karta ma lahan laakiin baaritaan guud oo dowladda ay la dabagasho mar walba ay ku heysaa mar walba waa la xiraa cabdiow shabaabku dhaqaalahan intan dhan ee dadka ay ku gadan hayaan ee dowladda ay ciidamadeeda ku kala gadan hayaan ee dadka shacabkana ay ku raacayaan xaggee ka keenaan ayaa soo geliyay shacabku dadka waxay ka shabaabku waxay ka qaadaan shacabka sababtoo canshuur ayaa la sameeyaa nin hadda ka hor aan muqdisho isla degnayn waa la soo wacay waxaa la saaxib dukaankaada waxaa ku jirto lacag maxaa la yidhahda 7,000 miya oo doora ku jirto 7,000 oo doora waxaan ka rabnaa canshuur intaas oo 1,800 miya 1,900 oo doora kugu waajib sanadkii iska keen ninki wuu yaab ruuxu dhaa aniga waxaa dukaankay kuma jirto lacagta intaas dhanna maba haystee se wax u jiraan bis waxaa la laba maalina si annaga soo ogaanayna laba maalin kadib waa la soo wacay dukaankaada waxaa la yidhi 3,000 ku jirto 1,000 adaa iska lahay alaabta 2,000 waa soo qaado waa caddaysaa marka waxaa la dhahay maadaama 3,000 ay ku jirto 1,000 waan ku cafinaynaa labada kale min 3,000 oo doolar naga sii waxaa la dhahay 6,000 oo doolar noo soo dir ninkii marka wuu yaabay yaa u xisaabiyey yaa dabagalay marka dadka saasaa loogu hanjabaa lacagtana way dirayaan haddii lacagta uu diri waayana ama dukaankiisa la qirxina ama isagaa la dilaa marka dadkan cabsida lagu beeray oo mar walba dadka la dhameynayo oo xoog looga qaato lacagaha iyo canshuuraadka isgawaadka kuwa baadiyaha joogana waa laga arursadaa xoolaha oo ariga iyo xoolaha iyo wax dhan laga arursadaa marka nimankan hantida saasay ku guran jireen haddana waxaa laleeyahay suuqii waaba laga xiraa oo culaysyo badanaa soo socdo tabta oga taala dowladda soomaaliya maadaama ururka al-shabaab ay dadka soomaaliyeed ay yihiin arxanlaawayaal oo aynsa aabi iyo adeer iyo awow iyo magaali iyo miya aynu kala lahayn oo dadka ay dhammayn hayaan baabiin hayaan oo dhulka suuqyadu oo u camiran yahay hadda ay fiirsan hayaano sanadkii horena ay ku dileen kumanaan ruux haddana dad kuun ku dhow wax dhintay wax dhaawacba ay ka dhigeen oo dadkii baabiin hayaan shabaab dowladda soomaaliya maxaa oga yaalla shabaab in ay ka qabato maadaama ay tiri ee cali guduud oo tuulo yar a waan qabsanay ay isbuucyana ay kor tubnayd maantana ay leeyihin waan qabsanay kor taagayan shabaabna afarta beynagajee soomaaliya uu meelkaasa taagan yahay xasan maxaa uga qorshaysan horta dowladda soomaaliya waxaa u qorshaysan inay horta al-shabaab la dagaasho ciidamadii ayaan dhaweyto qaab beeleed meelaha loo geliyey arrintooda way socon weysa waxaa la geliyey marka waa laga baxay ciidamadii qaabka beeleedka u socday ayagoo masaajid cali guduud afkooda taagan ayaa ciidamo laga diray muqdisho oo danab iyo gorgor ah ay masaajid cali guduud si caadi u galeen maanta oo ay kasoo dhex hadlayeen minooyinkana intay baareen magaaladana dhex galeen sawirada iyo fideyoyaashana iska soo qaadayeen marka waa laga baxay ciidamadii qaab beeleed inta loo abaabulo meesha la geyn jiray oo la geyn jiray wax way xoreyn waayeen tafaraaruqaa soo dhex galay cali guudlaa hor istaagay inta habeela istaagay marka waxaasoo dhan waa laga gudbay hadda ciidamada danab iyo gorgor iyo militariga soomaaliya si toosa dagaalku galayo xashiin maxamedna waxaa u go'aansan in al-shabaab laga saaro soomaaliya hadda waxaa laleeyahay ganacsigii waa la xiri doonaa banaanbax iyo waxaa la samayn doonaa howlo kaloo culus dowladdana amniga ayay sugi doontaa banaanbaxaasna waxaa ku jiri doono in suuqyada la xiro teeda kale hormuud oo al-shabaab isku dhaceen oo ayagana dad laga dilay oo weli isku kacsayiin ayadana shirkada in la xiri doona u badan tahay shirkada dii la xirina telefoonada magaalada way damayaan oo dadku waxay isticmaalaan hormuud marka shirkadaha waaweyn oo telefoonada laga isticmaalo moogiyo ganacsida yaryar oo dukaamanka iyo waxyaabahaas elektroniga iyo waxyaaba dharka iyo kuwaas o dhan waa la xiri doonaa hormuudii al-shabaabna xaaladooda meel xun ayay gaartay inay weerar toos isku qaadaano hadda ay maxaa laleeyahay boqolkiiba boqol ay qoryaha isku hayaana laleeyahay oo mar walba waxaa laleeyahay maalin maalinta ka dambeysa daday dileen maalin maalinta ka dambeysa kuwo kalaa soo cararay oo soo baxsaday marka xaalku halkaas ayuu marayaa mahadow masaajid cali guduudna dowladda gacanta ay ku dhigtay wax oo hadda isqabsiga ka taaganna ma lahan maalmaha soo socdana waxay dhahen waxaan aadi doonaa aadan yabaal iyo daarusalaam marka waxa dhaha al-shabaab meel aad tagtiinba waa idinku daba jirnaa haddaa rabtiin meesha rabtiin aada shacab soomaaliyeed iyo gabdho masaakiina iyo hooyooyin masaakiina qarxisaan maalinba 10,000 iyo 10,000 qofoodaa dishiin laakiin annaga waa idinku daba jirnaa qaranka ayaana dhiiggeena u daadinaynaa meeshaa tagtiinna waa idinka daba tegi doonaa kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay cabdi oo badanaaba falanqeeya wixii waroo dacallada adduunka naga soo gaadha wuxuuna ka hadlaynay maanta oon kaga hadlaynay barnaamijkeena shabaabka iyo dhibaatada ay dadka shacabka soomaaliyeed ay ku hayaan iyo dilkii iyo qurgoynta faraha badan ee baabiinta ay shabaabku